السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دم ما نسحبت ذقالي قاعد على جنرال كيكو حرنات بهذه السلام يا وولاش نساعدين وذي اللي سكسونا قطونا أكسن مالي وانا أكسن مختول بويدين جاوانا أكسن حبيبي وانا أكسن انت حبيبي نبدأ سيدي ذو كلي وحنا دم ما دل أسحب تقرح ذو بضن اي جنرال كيكو حرن حين اللي يسودوا بهذا كوهر نولك جوك آد بيوما سنهين كوها تنوصو بيرا هذه يتمر كيو بوريسا جنرال كينا داوري سوحاك حاوسيني إن شاء الله inaad subscribe noo dhahdi kambaleelka furtsaa oo noqod daawadeena kuwaad aad baad u maasan tahay maanta waxaa wada sayro bujiga oo loogu talagalay dadka dry face ka adiga dry face ay soo dhawaa hata oil face tahayna waxaa waaya baki noogu jira insha Allah video iska dhigayso for free way so marka maanta harawag dhahiga oo dry face ka ah ee dhahayn marka soo saaray dry face aanahay wajigeena waxa uu qalalayaa ka saaraa maanta inaa u faa'iideeyo oo ka faa'iideystaan sayram ta wajiga loogu talagalay and actually sayram mid tirade ka batay laakiin waxa waa the best one markii la dhaho and waxa jirta kuwa la dhahayo SO maxaa laha SOS ala mfante SOS ala so waxaa loo wixii ka kooban yahay 16 xabo laakiin the meetings ka hada ak soo qaato hadda 3 xabo waxa lagu talagalay dadka drivers ka adiga drivers tahay insha Allah oo soo dhawaynaya waan kali doonta video ka insha Allah la wadaaga saxaabtaada family kaaga dhammaan qof kasto aad si leedahay u baahan yahay and boyna face and face serum toojiga meesha oo idinkaga muuqato ana maanta waxay ka hadlaysaa ku hortaysa ognahay boo 64% oo skin care waa water and saasay tahay na mostly dadkeen waxa way dehydrated dareemaan oo because biyo ma cabaan and maalinti caafimaad ahaan waxa lagaaga baahanyahay inaad 2.5 pH cabtid waa maalinti every day dadkeen qaar waxaaba laga yaabaa ba class xataa inaysan cabin ee maanta dhan shaah cabaan waxa laga yaabaa juice cabaan you know waxas dhan wax culus waa ay sokor leeyihiin adigana dadku uma jirto faata ka dhaxleysa caafimaad kama helaysid shaah sokor ka sameysan yahay juice ka sokor ka sameysan yahay waxa laga yaabaa caanina cabtid oo caani ah qasata xataa sokor ka dirtid you know there's a lot of things so waxa soo dhan waxa kaaga fiican inaa biyaad cabtid biyaha cadka ah wallahi hada jirkaagu u barto xataa waxa aad dhimeyso ama yani zayd u yaraanayso cuntada isticmaalaysid cuntada cunaysid zayd u yaraanaysa waxaana keenaa waxay tahay positionkii cuntada badan ay galeed biyaha galaayo soo sidaa daraadeed ee gabdhahayga quruxda badan ee sharafta leh ee aan jeclahay intaan u gudagelin ina maxallii jira sayroomta waxa idinka codsanayaa biyaha ina si fiican u cabtaan because biyaha wax badan ay ka caawinayaan biyaha waxaana kareem aad marsatid oo san ka caawinayaan in serum aan isticmaashto heesan ka caawinayaan everything oo adduunkan yaalo waxa waa biyo waay biyo la'aantooda lama socon karo waa aragteen hadaa raadno biyo rabna biyo cadaarna hadaa maxalli jir xanuunsanna biyo rabna wax kaliya aan la naceynin hataa hadii waxa waay tabcaan tahay biyaha cadwa baad biyaha wax badan jirkeenu yihiin waan rajaynaa insha Allah dhammaantiin ba ina insha Allah waxa waay hadda kadib biyaha cabdoontiin waxa ku soo harti gabdhaha idhahaayo in saacadii wajigeena zayd uu qalalan yahay een horta ko saydii sheegay biyaha waa inaad cabtaan labo waa inaad sayrobta oo maxallii jir wajigaaga markaa marinaysid aa u marinaysa aa ogtahay waxa u marinaysa inay moisturized tahay wajiga ku siiso een maxallii jiray wajigaaga inay qoyaan siiso eesan u baahanin wax kareem inaad marsanaysid labo waa inaad waxyaalaha qaarkood aa iska dhaaftid oo wajigaaga qaleelka u keenay sida maskiyaash qalalkan iskara because maskiyaashana waxaa jiro kuwa dry ah iyo kuwa oil ah jiro adaa ogtahay inuu san skin type kaaga ahayn leave it alone aad waxba ka faa'iideynin mid kale een gabdhahayga quruxda badan waxaa gelnaa oo yaani aan u faa'iideynaa waxa tahay oo serumta ugu faa'iideysanayo hadii aad tahay razor it ah waxa ka cusanaya malabka wajigaaga malab hadaan marisid walaay moisturizer hadaa u baahanaysid oo serum badan u baahanin oo wax kale aad u baahanidin vandi soo marka waxa ka cusanaya wajigaaga hadaa waxa waay malabka wax ugu fiican malahan
sidoo kale kareemada ay isticmaalaysiin waa inaa waxyaalaha deerdrizer inta wejigaaga uu yahay kareem aad ka heli karta moisturizer ama wejiga kuu qoynaayo waa xataa haddaa iska dhaqdid aanu wejigaaga wax kareem inaa marisa aan u baahanayn mari midi kale qasilka iska dhaaf haddaa qasil marsido oo wejigaaga dry yahay huruuda wax kasta oo wejiga toobaayo iska dhaaf because everything oo wejiga toobo dhibaato maahana faa'iida kale ma kulmaysid soo waxyaalaha kaleeto oo wejiga aana toobeynin sida koofigoo kaleeto malabka caanaha waxyaalahaas aad isticmaali kartaa easina waa waxaa gurigaada ka helaysa mooska afakaadada waxaas dhan wejiga way u fiican yihiin baande soo waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan insha allah waqtiga nagu dhammaada awgeed aad baan ugu xumahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.